الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كنوا عن أونا سن داود يال هل كان وبرتا عن كل إنها يوتيوب كأي نفر كورا الكب وبدا برامي شكنا يتبسوا قد بدو أنه وحكم من نقونا إياه بدفين حسن شيخ محمود وحو وقت كان دخده وحيران يا سيدي وقن علها بيشي سأبقى عقيه أبو دنبيي أيا هل كان يتبسوا قد بدو أنه بيشي وعزلي انتو فكا مدعا كوية لتيد ديقار ما هو استقدق مدعا go'aamo ka soo baxay iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu baahi doonnaa caqabad awood leh ayaa soo wajahday dowladda federaalk ee soomaaliya haddaba caqabaddaas maxay tahay sideesa ayaa looga gudbayaa aadal madoobi iyo cabdi xaashi oo loo jeediyey eedayn culus oo la xidriirtaa in ay garab ya gaashaan u noqdeen madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaan halkan idinkugu baahi doonnaa daawade haddii aada nagu cusubtahay nagu soo bir ka mid noqo daawadyaasha iyo saaxiibbada nagu xiran laiftum muhiim ayay u taha muuqaalkaynan ee hahylmaalin anu ku bilowna madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya mudane xassan sheekh maxamuud ayaa lagu waramayaa in uu markan u muuqdo mid uu doonaya inuu xalliyo taabooshooyin iyo eedo waaweyn oo ay qabaan beesha abgaal ee isagu u ka dhashay waxaana arrintan ay dhalatay kadib markii kulan gaar ah uu la yeeshay qaar ka mid a xildhibaanada beesha uu kursiga ku materoy xildhibaan xaadoole ayaa tan iyo markii degmo loo aqoonsaday daarusalaam waxa ay bilowday kacdoon aada u xoogan taas oo markaasi ay ku doodayeen in loo bixiyo magaca ay asalka u lahayd deegaanka ee rati weyne halkaas oo dood xooggan ay ka dhalatay madaxweyne xasan ayaa arrintaas isku dayay inuu ku qanciyo beeshiisa waxa uu sheegay beeshaasi in ay qaataan magaca darusalaam oo hadda aan laga laabo karin maadaama ay baxday oo ay tahay magacaabis madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa waxauu sidoo kale beeshan ka dalbaday in markaasi ay garab iyo gaashaan u noqdaan isla markaana ay garab istaagaan beeshe abgal ayaa waxa ay ka mid tahay beelaha ugu awoodda badan gobolka banaadir waxaana mar walba lamuhuraan ah in xukunka markaa joogahi uu si aada u soo dhoweysto cismaan xaadoole oo dhowaan la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu kiciyey arrin adag isaga oo sheegay inay ka dhiidhinayaan in daarusalaam ay aqoonsadaan taasi waxa ay sababtay in arrintaa kacdoon xooggan uu ka dhasho sidoo kale waxaa xabsiga laga sii daayey xubno lagu eedeeyey in ay dhigeen dibadbaxyo ay ku doonayeen in deegaanka darusalam magaca looga beddelo oo loo bixiyo degmada rati weyne oo iyagu horay markaasi magacaas ay dhihi jireen ama markaasi loo yaqiinay madaxweyne xasan sheekh maxamuud abaabulkan iyo qorshaan hadda uu bilaabay ayaa u muuqdo mid markaasi muhiim ah oo ay tahay in markaasi uu ka miha dhaliyo geesta kalena daawadee beesha wacaysle ee abgaal ayaa gaartay go'aan dhabarjab ku ah kooxda al-shabaab kaas oo suurto geli kara in deg deg looga xoreeyo beesha wacaysle ka degto gobolka galgaduud oo intooda badan hadda ku jira gacanta shabaab sidaay ogaatay warbaahinta nuxurka wararka shir xasaasia oo maalmahan u socday hogaamiyaasha macaawislada beeshaasi ayaa gabe ay, lagu soo gabagabeeyay deegaanka masagawaa ee gobolka galgaduud waxaana lagu gaaray go'aano culus shirka waxaa ka qayb ahaa saraakiil ka socota madaxtooyada soomaaliya oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ujeedkiisa ug weyn shirkaasi wuxuu ahaa in meesha laga saaro khilaaf udhexeeya qaar ka mid ah saraakiisha hogaamisan ciidamada deegaanka ee beesha wacaysle waxaa lagu heshiiyey saddex qodob oo muhiim ah in la dhammeeyo oo meesha laga saaro wixii madaxmadow ah oo u dhaxeeya hogaamiyaasha ciidamada deegaanka ee beesha wacaysle waxaa la sameeyey hoggaan ay ku mideysan yihiin ciidanka macaawisleda wacaysle iyo saraakiishooda labo inay isku tashi beesha wacaysle ah oo siyaasiyiinta ganacsato iyo waxgaradka beeshaa si ay garab istaagaan ciidamada halka marka hore ciidanka dib u xoreynta deegaanka beesha wacysle ee dowlada federaalk ee soomaaliya ay iyadu garab siin jirtay iyadoo ay xusid mudan tahay in beeshaas ay kasoo jeedaan ganacsato iyo siyaasiyiin badan oo wax badan tari kara ciidanka xaqudirarka beesha seddex in dowladda soomaaliya ay ballan qaaday in si buuxday ay u garab siinayso ciidanka dib u xoreynta deegaanka ee beesha wacasle waxayna saraakiishii dowladda metelayay ballan qaadeen in ciidanka beesha lagu taakulayn doono wax kasta oo ay u baahan yihiin shirka masagawaa waxaa lagu dejiyey qorshe ay iska kaashan doonaan dowladda iyo beesha wacisle oo ay markaasi ku xorayn doonaan gud ahan dhulka gaar ahaan masagawaa galcad coswene ilaa iyo xardheere ayaa lagu yiri sida iloxo ogaalihi ay noo xaqiijiyeen tallaabadan ayaa waxa ay tahay mid markaasi in doora la sugayay haddaba caqabad awood leh ayaa soo wajahday qorshaha ay dowladda federaalk ee soomaaliya ku dooneyso in lagu xiro xafiiska qaramada midoobey ee soomaaliya unsom marka la gaaro bisha deseembar ee sanadkan caqabadaas oo ah maraykanka sida lagu baahiyey bogga waaxda arrimaha dibadda mareykanka xooghaya antoni pilkin ayaa jimcihii qadka telefon kula hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda xasan sheekh maxamuud afhayeenka waaxda arrimaha dibadda mareykanka mett miller ayaa sheegay in pilkin iyo xassan ay ka wada hadleen kaalinta muhiimka ah ee howlgallada iyo kaalmeynta unsur mareykanku waxa uu doonayaa inuu sii shaqeeyo howlgalka kaalmeynta qaramada midoobay ee soomaaliya sida uu sheegay afhayeenka waaxda arrimaha dibadda maraykanka ayaa xiriir dhowlal eh dowladda federaalk ee soomaaliya isaga oo ka caawiyey arrimo ay ka mid yihiin amniga siyaasadda dhaqaalaha iyo kaalmada gargaarka waxaa muuqatay inuu cadaadis ku saarayo dowladda in ay la ka laabato go-aankeeda ah in lasoo gabagabeeyo howlganka unsom dad badan ayaa rumaysan in waqhtigan aysan suuragal noqon karaynin in dowladu ay dib uga laabato go-aankeeda markan la eego cadaadiska uga imaanaya beesha caalamkaf oo ka faallowda arrimaha siyaasada oo la hadlay b b c da ayaa sheegay in soo magacaabistii jiman loo magacaabay in uu hogaamiyo si kumeelgaarka xafiiska unson iyo danaynta mareykanka ee xiisada gobolka iyo dagaal ka dhankaargiisada ay dhammaantood keeni karaan in dula somali aqbasho codsiga uga imaanaya beesha caalamka ah in xafiiskaas uusii shaqeeyo halka madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ku adkaysanayo go-aankiisa ugu dabenaadya guddoonka labada aqal ee baarlamanka soomaaliya aadan madoobe iyo cabdi xaashi ayaa lagu eedeeyey inay dantooda shaqsiga ah ka hormariyeen midda ummadeed ee loosoo doortay xidhibaancabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo shir jaraaed ku qabtay magaalada muqdisho ayaa labada nin ku eedeeyey inay jeebka u galeen filla soomaaliya ayna fuliyaan wixii loosoo meeriyo oo kaliya gudoonkii labada aqal ee baarlamanka macnihii ayay ka qaadeen baarlamanka oo sharaftii ayay ka qaadeen wuxuu intaa kusii daray waxaa la qiimo tiray labadii aqal ee baarlamaanka waxayna guddoonkii jeebka u galeen madaxtooyada oo iyada ayaa ku adeeganaysa sidoo kale waxa uu sheegay in xildhibaanda intooda badan ay ka shaqaynayaan danahooda gaarka ah oo qaarkoodna loo sameeyey ballanqaadyo aan afka dhaafsiisnayn daawade halkan waa barta aan ku leenahay youtube-ka ee nuxurka wararka haddii aad nagu cusubtahay nagu soo bir amaano allah